asalaam ulaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu cno wanaagsan daawadyaal kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena haggi media qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadadhigi doonno ayaa waxaa ka mid a baarlabaanka soomaaliya oo qarka u saaran in gebi ahaanbashaqo joojin uu sameeyo xili xildhibaanadii xaalado amni ay uga kal carireen baarlabaanka iyo mahad salaad amar uu soo rogay oo ay sheegayaan in khatar xoogan ay kala kulmayaan falanqayn ayaan ku samayn doonaa culaysyada ka jira baarlamaanka iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo afka furtay ra'iisul wasaare xamse waxa uu booqday ciidankii laga keenay dalka eritreya hadal ayuuna u jeediyey kaasi oo uu sheegay in dhowaan sida gudhaqsiyaha badan loo hirgelin doono somalilan waxay soo saartay go'aano kale oouga sii dari kara xaaladda laascaanood xilli ay muuqato in puntland dhowaan ay dagaalku dhawaaqday wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duulaanka ka dhankaa ururka al-shabaab oo laga qorsheynayo meelo hor leh oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha soomaaliyana halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka kun ee saxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay markastaa iyo e meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga maad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waxaan ku horumaraynaa wararka la xiriira baarlabaanka soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka oo ku dhow in gebi ahaanba ay fashilmaan kulamada shaqada ah ee maalinlaha ah ee looga baahan yahay baarlamaanka xildhibaan cumar shariif jeek oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka soomaaliya oo maanta ugu waramay wariyaasha gudaha xarunta villa hargeysa kadib baaqashadii kulan ayy lahaan lahaayeen golaha shacabka ayaa waxa uu qarxiyey sir badan oo ku saabsan in xildhibaanada aysan soo aadin gudaha baarlamaanka jek ayaa shaaca ka qaaday in arrimo amni darteed ay u imaan waayeen xildhibaanada ka baaqday kulanka wuxuuna sababta ku sheegay in xildhibaanada loo ogolahay oo keliya hal waddo in ay kasoo galaan xarunta taas oo uu ku tilmaamay in shaki ay ku beertay xildhibaanada qaar saakay waxaa jiray hal shay oo aan la fahamsanayn sababto ah wadooyinka waad og tihiin hal wadaa saakai laga soo wadagalayay wadada ceel gaab ayay ahayd marka waxaa xildhibaanada soomaaliyeed saki geliyey halkaas wado iyo sababta loo doortay xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xaalad amni oo aad u adag haatan ay ku shaqaynayaan xildhibaanadu islamarkaana ay qabaan cabsi la xiriirta amnigooda sidoo kale wuxuu fariin u diray hay-adaha amniga dowladda isagoo ka codsaday in ay wax ka qabtaan ammaanka guud ee dalka gaar ahaan kan magaalada muqdisho waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga in ay ka fakaraan amniga dibna loo soo celiyo nabadgelyada caasimadda markaas ayay xildhibaanada subax kastaa soo xaadiri karaan laakiin subaxii markaaga gurigaaga kasoo bixaysid adiga oo ku jiro ilaahow isoo celi dhib waaye cabsidaas ayaa jirta ayuu yiri xildhibaan shariif jeek ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in xildhibaanada ay daacad u yihiin shaqadooda balse laga gaabiyey amnigooda sida mar kale uu ku dooday xildhibaan shariif jeek aniga ma aaminsanin in xildhibaanada ay marnabo shaqadooda gudan waayeen laakiin waxaa shaqo laga dhex gudan karaa waddan amni uu ka jiro iyo xasilooni u yiri لنا عكلي قدوميها قلها شعب كصومالي شق آذن محمد نوري شق آذان مذوبه أو إسناك جورسي هو هذا الكجدي حرونت بار لبان الصومالية أي الدجنين ودريح اللي بعنا ذكر كم كان شعب ك كا. شق آذن مذوبه أي شاع قاضي إن ما كان عشيها اللي بعنا ذا أي عوريا من إذا شق هذا بار ك أبو باقي إن أي كوان توبان سدان حدي وكسي سعد بار لبان ك مش شقين كرنو ذا إن أي كوان توبان إن أي كم مقناع ذا ma aha in sharciga inoo yaalo lagu ciyaaro waxaan u dirayaa fariintii ugu dambeysay xildhibaanada ayu yiray aadan madoobe oo ay ka muuqatay caro aada u xoogan hadalaka aadan madoobe waxa uu kusoo aaday xili xildhibaanada qaar xaalada amni ay u baqayaan qaarna danahooda ay iska raacdeen ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa maanta kormeeray xerada generaal gordon ee magaalada muqdisho oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee tababarka dhowaan kusoo qaatay dalka eritria ra-iisul wasaare xamse uu la hadlayay ciidanka ayaa xusay in shacabka soomaaliyeed aaminsan yihiin in al-shabaab muddo kooban kaga sifeyn doonaan goobaha kooban ee ay kaga harsan yihiin dalka waa la idiin sugayey labo qolo ayaana idiin sugeysay qolo imaanshiyihii joogitaankiinii iyo sida aada u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo reenreen ay u tahay waa shacabkiina dalkiina iyo calankiina qolona way idiin sugaysay laakiin waxay idinka sugaysay markaad timaadaan in ay jabiyaan cabsi qawaaf iyo naxdin iyo walbahaar ay la ilxun yihiin ayuu yihi raiisul wasaaraha xamsi barre ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inuu ku garab siin doono ciidamadan sidii uu usoo celin lahaa karaamadii sharaftii iyo cisigii shacabka soomaaliyeed fursad ayaad haysataan waxaa la joogaa xilligii aada isku soo dhiibi lahaydeen inta aan la ydin qaban idinka oo dembi gacmaha kula jira ayuu ra-iisul wasaaraha fariin ahaan ugu diray dagaalyahaanada al-shabaab ciidamada laga keenay eritriya ee kusugan muqdisho ayaa qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee deegaanada dhiman looga xoreynayo ururka al-shabaab ciidamadan ayaa waxaa maalmo ka hor la hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud waxaana uu ka dalbaday in ay ka dhabaeyaan rajada shacabkii ah soo afjarida kooxdan laascaanood haddii aynu eegno somalilan waxay qaadatay go-aan kale oo qaraar oo uga sii dari kara rabshadaha ka socday dhawaanahan magaalada taliska ciidanka militariga somalilan ayaa war cusub ka soo saaray xaalada adag ee ka taagan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool isaga oo kasoo saaray degniin culus sareeyo guuto mahad cambaashi oo ah taliyaha ciidamada militariga somalilan ayaa uga digay dad uu sheegay inay qas ka wadaan gudaha magaalada laascaanood wuxuuna tilmaamay inay ka hortagi doonaan dadkaas haddii aysan joojin waxa u u ay wadaan sidoo kale wuxuu ku hanjabay inaysan ka bixi doonin gobolka sool isagoo sheegay in dhowaan ay dib ugu laabanayaan gudaha magaalada laas caanood karin walba waxaa kasoo dhacay nin leh laascaanood waa la qabsaday oo dhaxalkii aabbaha ayaa lagu qaybsanayaa inagatsiya kuwa in aanu dumino raba kuwa dhismahayaga iyo magaalada ka xun intaba waxaan leeyahay ciidankii qaranku ma bixin xataa bixi maayo ayuu yiri taliyaha dhanka kale wuxuu tilmaamay in somalilan ay waqti badan gelisay amniga laascanood tan iyo wixii ka dambeeyey labada kun iyo toddobadii xilligaas oo gudaha ay ugaleen ciidamada laas canood annaga ayaa joogna waan u talinay waxaanu ugu talinaynaa nin walba waa arkaa labada kun iyo toddobadii markii aanu soo galnay ee nidaamka somalilan ee barakeysan noo yimid dhulbahante ma wada lahayn xabadda iyo midkuna waa nagu badnaa reer walba reer hebel ayuu ku duuli jiray ayuu yiri hadalkan ayaa dad badan oo reer somalilan ah gaar ahaan qaar ka mid a dadka ka soo jeeda deegaanka eetaageersan somalilan aada ay usoo dhaweeyeen halka dadka kale ee midnimada somaaliweyn aaminsan puntlandna aaminsan inay kasoo jeedaan iyaguna ay aad iyo aada u muujiyeen in markaasi ay ka xun yihiin hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidamada militariga somalilan dad badan oo reer laas caanoodah ayaa baraha bulshada waxay ka weerarayaan somalilan iyaga oo ku eedeynaya in ay muuqato in somalilan xilligan ay wajahayso culays badan taas oo sababtay inay isaga baxaan magaalada laascanood welina culayskaas mid la mid ah inay sii qorsheynayso ayay soo bandhigayaan lama ogaan karo xaalada iyo sida ay noqon doonto somalilan maysan carar baabin xiliga ay dib ugu soo laaban doonto magaalada laascanood wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale maadsaned